ay ku dhawaaqeen magaca madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo waxa uu ahaa mid saacado badan laga dhex maqlay wadooyinka waaweyn ee magaalada Caroolay kaasoo ka duwanaa isu soo baxyadii ka dhici jiray dalka Soomaaliya saacabka sawaxankii mashaardu waxay ahayd mid hal mar isqabsatay goobtii la isugu soo baxay oo ahayd iskoolka Xawte oo ka mid ah iskoolada ugu waaweyn degmada Caroolay ee qurbajoogta deegaanka Hirgelisay ka gadaal ogaanshihii madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya waxa maalmahanba iska soo dabadhacay dibad baxyada dabaaldegyada lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa deegaanka Caroolay oo ka tirsan degmada Talaax gobolka Sool ayaa dadweynaha ku dhaqanay magaalooyinka Talaax Caroolay xalin ay soo baxyo balan ka sameeyeen deegaanadaasi halkani waa magaalada Caroolay dadku waxay sitaan calanka jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ku dhawaaqayaan halka dhugii ay ku taageersan yihiin madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo soo bandhigista daroonkooda doorashada madaxweyne farmaajo waxay ku soo bandhigeen ciyaaraha hidiyo dhaqanka ee nagaal aan ku tahay isu soo baxan ay ka dhex muuqanayeen odayaasha wax garadka urada haweenka dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Caroolay ayaa dhamaantood waxay ku dharaadeen sida ugu faraxsan yihiin isbeddelka ka dhacay hoggaanka dalka Soomaaliya waa kuwan dadka isugu soo baxay daroonkooda ka hadlaya mar uu la dhex qaaday telefishinka caalamiga ee Waaberi madaxweynaha cusub ee soo baxay amaraado maxamed cabdullaahi farmaajo amaraado hadduulaysto in badan baan isu weynay hadduulaysto waa ku faraxsanahay doorashada uu ku soo baxay maxamed cabdullaahi farmaajo hadduulaysto soomaaliya hadduulaato hadduulaato soomaaliya waxaa lagu soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo deegaankan aad diyaaragtaan hambalyadiisina ka socotay muddo saddex maalmood ah waxaynu u ducaynaynay oo ilaahay ka baryaynay inuu ina siiyo madaxweyne daacada oo aynu ducada u marnay madaxweynaha hadeer soomaaliya brasidan ama mudane maxamed cabdullaahi farmaajo dadan waxaa lagu soo dhaweynayaa madaxweynaha dowladda soomaaliya u dhashay oo mustaqbalka iyadoo lix iyo labaatan sano kacaa ku faysay ilaahay uga dhigay maslaxadda uga dhigay baanu ku soo dhaweynaynaa kuna taageeraynaa waxaan ku sugnahay isu soo bax ballaaran oo laga qabtay degmada Caroolay oo ka tirsan gobolka Sool isu soo baxa isu soo baxa waxaan ugu taageeraynaa madaxweynaha cusub waaye xaq weysato madaxweynaha maanta ilaahay uu inoo soo ikii naga soo diray aan lay ikii naga soo diray ha guuleysto waxa madaxweynuhu wax ku qaban karaa innaga oo la shaqaynay inta aynu tala eegnahay ha guuleysto waxaan u malaynayaa soomaaliya ama adduunka oo dhan meel aan laga soo dhaweyn ma jirto cid dadka isugu yeedheen ma jirto waa wax iyagu ka heleen ilaahay ha u dhaweeyo qodobka u horeeya waa hambalyo aan u direyno madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo aanu u direyno hambalyo kal iyo laaba aan ku bagaadinayno aniga oo habaryartiisa deegaankii ka hadlaya uu ka dhashay Caroolay degmada Caroolay waxa aan leeyahay maxamed cabdullaahi ow xilka lagu doortay waa inaad adkaysaa dadka kuu doortay waa inaanay ku qoomamoon dadka kuu doortay waa inaad ka hanataa xilka ay kuu doorteen ummadda soomaaliyeed israaceeda sinaanteeda cadaaladeeda xuquuqdeeda intaba waxaan leeyahay waa inaad ku faraaraytaa waa inaad eegtaa waa inaadan tacabkooda khasaarin hadday baahnamaa tahay hadday wax garad tahay haddii mid dal jiray iyo mid dal joogayba ay yihiin madaxweynihii dalkeennow madaxweynihii dalkeennow kii dowladda wadayo darajada ilaah baa daacad kaaga dhigayo dadka waad u siman tahay dastuurka waad dejinaysaa dalladii garaadada
يا علماء دوب على دغيدي دوينها بل يرى دادايدا دوبك يا عرورتي هذا يكون سود الله من دورك كوينا ديني عدالة سنانتي دقنان كداده دقنان كداده دولة هاوي هالكاني قلبت يسوكو صابحين هاوي هابينكي دور الشاغو بعضي إلى أي مانتنا وحا سعودي دبالدقة يهم بليد الله دري يوم الحلونها عسوب الصومالي محمد عبد الله فرماتشو فارد الله فوري فرما شاهلي قفصدي فارد الله فوري فرما شادلك قفصدي فورها سوم علوي بفرعينيا ودولتي ويهقا تهر باو بحي وحستير كذا لقو تاقيت الإله نكيك حماد أيو حسكونا هتشبو انتي كان احدى ينحوس ونفتالوا محمد عبد الله يو عيد السحري محمد عبد الله يو عيد الحق للنغو محمد عبد الله يو عفل ماذا كوار سيدي سياد محمود سيدي سي وحكا لهب سيدي عبد الله عيد السحري لاغوغو السحري سيدي قويي أولال لاغوغو السحري سيدي أبهن سياد مركا عاد عركتت مالنتي دورة شغل دعيسي نوال بشغل يسوك سلطيك أوركي يجيلي نوال بأوركي شغل يسوك سلطيك وحبرا شدينك وحوال بان حرني وحان هيغن ويهني إن أنها لا إسبدل هذا إنه وامان انتبه أوركي ووهري سوان هلا إسبدل مركا وحا آن وشيغينا ملحوينها تولا يدقما يمقابين إميالوال بأينا كو قرب تاقرنا إنو كو تاقرسنا مضانا ملحوينا وحان كلين هاي قول قار أو جر بان كلين هاي magalada arooley waxay kaga duwantahay magaalooyinka kale ee Soomaaliya dibad baxayna lagu taageeray madaxweyne farmaajo lagu qabtay waxa ku dhaqan qaar ka mid ah qoyska ku soo jeeda madaxweyne farmaajo gaar ahaan hooyada dhashay madaxweynaha dalka Soomaaliya maxamed abdullahi maxamed farmaajo maxamed ahmed jaamac maxamed bidanshe telefishinka caalamiga waa bari degmada arooley